munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxa ay isugu jirtay duco iyo taageero loo muujinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Bayle Ducale iyo waliba wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalucu ayaa waxa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu deganta MF magaalada Johannesburg wax garad aqoonyahanno odayaasha dhaqanka haween dhalinyaro madax ka socota xisbiga hay'adda dalka Koonfur Afrika ANC ayaa ka soo qayb galay munaasabada lagu taageeray wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalucu mas'uuliyiin kala duwan ayaa goobta xafladda ka dhacaysay ka hadlay kuwa oo taageero muujiyay wasiirada cusub gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda ayagoo ugu duceeyay in xilka adag ee loo eegmaday waa loo fududeeyo kusoo dhawaada xafladdan ugu tiragalnay walaalkeena Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalucu oo ku jira golaha wasiirada ahna wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda waxaan u rajaynaynaa mudane Cabdullaahi iyo inta kale ee la shaqeysaba in Ilaahay u fududeeyo xilalka iyo mas'uuliyadda kala duwan ay Soomaaliya iyo qarnimadeedu hayaan caawa halkan aan isugu nimiday oo ah xaflad lagu maamuusayay waxqabadka iyo kartida ee aabba Soomaaliyeed haddana ah hoggaan Soomaaliyeed haddana ah macallin Soomaaliyeed Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalucu waxaan rabaa inaan idhaahdo mudane wasiir in xilka lagu magacaabo ee bulshada Soomaaliyeed aad u haysaa adigana waxay ku tahay sharaf bulshadana waxay u tahay maslaxad Qalucu marka waxaa lagu tirayaa in aad u degan nin aad u ixtiraam badan nin aad u yaqaan shaqadiisa nin aad wax badan oo soo shaqeeyay hawlaha qorsheynta qaranka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha xildhibaanada prime ministerka ee aqalka sare iyo aqalka hoose wasiirka xugeenka maaliyadda oo asagana caawada xaflada qaas u leh ayagana waxa Ilaahay ugu baryaynaa inuu xilkooda Ilaahay u fududeeyo in aan ugu duceyneyno ama aan ku soo dhaweyneyno ama aan ku taageerayno Professor Cabdullaahi Cali Qalucu I would like to take thanks to Farmaajo and Qeyre for appointing him and thank you very much muna asbahan ugu soo dhaweeyneen ee waa mid aan asaga ku dhiirigelin asagoo wax badan ka soo qayb qaatay dawladdii hore oo soo jiray wadanka soo jiray ee tan jirtaba iyo maaratay hanqaltaaq weyn iyo loo hanqaltaagay ama laga filayo wax qabad Professor Cabdullaahi Qalucu ayaan caawa ku maamuseynaa xafladan runtii si wacan oo wanaagsan u dhacday inta ka soo qayb gashay iyo maanaha ii sheegay saxaafadda iyo qoladii ANC ka socotay iyo dadkii oran iyo qabanqaabiyayaasha oran waan u mahadnaqaynaa wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalucu oo qadka taleefanka uga qayb galay xafladan ayaa sheegay in dalka uu hadda diyaar u yahay in qurbo joogtiisa ay dib ugu soo laabtaan isla markaana ay maalgashi ku sameeyaan lagana wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalka waxaa maalgashi sheegay wadanka diyaar inuu yahay in dadkiisa dib ugu soo noqdaan in la maalgashado in baahiyahankiisa dib u soo noqdo si aanu dhammaanteen aanu wada dhisno baaqa ugu horreeya ee madaxweynuhu nagu filayahay aqabda inaanu ka shaqeyno maalgelinta dalka in laga shaqeeyo dhaqaalihiisa laga shaqeeyo cadaalad baa lagu wado tilmaamihii madaxweynaha bixiyayta taasayna dowladdan ka shaqeynaysaa munaasabada lagu taageeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalucu ayaa waxay ku soo ilaatay jawaab wanaagsan ayadoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe wararka TV-ga qaranka Soomaaliya Johannesburg